waa seegaaga Cabdifitaax yare ama wiilkaaga Maxamed yare. Maxamedo, war qurux badanoo, war nala sheediyo, adduunka kaanu jeclaayo. bismillahi rahmaan rahiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh daawadeysi sharaf leh maalba adduunka ka jirto maxaa idin leeyahay marka la isku noqdo waxaanu wanaagsan waani oo magaci ibn buto waxa daawantii buto janaal dalalkan waa dalalkiina ku soo dhawaa gacan furan ku soo dhawaa mar walba si xishmad leh ayaan idin soo dhawaynaa dadka saxaabta janaal ku xiran iyo dadka cusub aad ku soo xirmi doon mar walba gacan furan welcome inta online waxa ilmu walba shaala qaraaxo barnaamij wax oo qulay wax ku xis geli waa wayne waa helaysaan dhe wax ku xis geli ma wayne si daab mission soo booqad buto janaal okay aad iyo aad umaasantihiin wixii raayiga in xakamuntiin noo soo wadaag please tagtiin adoo video like adan saani please like noo saadi video like waxyaabo badan oo niga saaxiida okay aad iyo aad u mahadsantaa marka hor dhaxda soo aragteen ciwaankan waa soo aragteen maxaa rawaa video in la daawado ma aha shaji sharaf astaxajiyo barnaamijkiisa lagu qabtay waxa la mid kaliya dooro wiilkaaga Maxamed Yariiska iyo ninkaaga Cabdifitaax mid kaliya doora la yaa walaa barnaamij xaad aad waxaan u badan oo haddana mid kaliya doora ay tahay kulli shabakh iida ku jirtee siyaadi maxay dooran doontaa maxay dhihi doontaa waa daawaynaa maho asal daawane kulli waa kana doorada ukunta yaa weyn doorada weyn dhaan dadka qaar ukunta weyn dhaan kulli ninkii weyn waa kana ee daawada siyaadiyo okay waxa ku xigo waa seegaaga Cabdifitaax yare ama wiilkaaga Maxamed yare gobada la isku tuuro karnaa saddexaajiyo wallahi nala iska yeelin magaca yeelan magaca taanta way wallahi bilaa gambada isku tuuro karnaa abuu soo daba hadaa ku adkeeno ka waran oh hadaa ku adkeeno inaa mid doortana may wallahi sidoo boo bismillaahi raxmaan raxiim maxamed lacala fiidiyooga cala tuso laba tajir markuu naqdo qabe sabaaxada ii kaco see waxu jiraani ooy lacala aabee aad iga jeclaan mayna kala go-aan waan ogyahay ma fahamtay laakiin loo qaado shaadiyo ma fahamtay sidoo bareenaa soorta labada diracma lagu daara karmiyaa labadooda zow mislisiisa kari may inaa hal motor bis okay horta waxa waaye maxamed hadda waa yar yahay isto caqli ma leh duqaal uu tuuraa meesha ma fahantay defensiba macnaha maxamed noo hadda aan dhaho maxamed iyo haddaan dhihin hadda ma ogo moogtahay cadeen hadda dhow markuu weynaado le cadeen dhownaga boois intaa ku jibiya daleed dhihi karaaye markuu weynaado ma dhowa leedahay video intuu daawanaya ma dhowa ma dhowo marka waxaa waaye horta maxamed intuusan imaanin waxaa waaye waxaa maxamed intuu imaanin xaajiga kow marka maxamed kadib uu imaado moogtahay maxamed maxamed gadaal uu ka imaaday marka waxaan dooranaa sayigeyga aan jeclahay xaajigeyga kasoo gooda iska gegsiyaaqay qalbiga ka shiglaafta kalxanta iyo lugta sidoo kale si digiga halkaana ka salaamaa walaalkii Cabdifitaax yare kulay markuu halkaan shaadi sharaf Cabdifitaax yare dooratay way fikirtay cabaaray muruntay way dooday ugu dambe adi hal dooraan la Cabdifitaax yare dooratay laakiin
cunug jibiilkeeda kasoo go'ay oo aabihiisa ka dooratay cunug waa wax la iska helaa, laakiin nin oo mar walba isfahmaysan sii rabta ku yeela oo nolosha mugta aad qofaa isfahamsan shaqaaliyu agtaada ku yeela oo mar walba farxadaada talalaa. Marka qof farxadaa mar walba ka talalaa aad isfahantay ninkan kii ku bilaabatan uu yahay ma la helaaye. Cunug beriba waa yartahay koo kale ilaahay oo ku siidhaa bukhlaal kale oo ilaahay ku siidhaa, laakiin nina isfahantay ma la helaaye. Amay niidi ka dhaal cabaare fikirtay cabaare wax dhaal haddana waxay ku marsiyood maxamed waa yaryahay kulaa shaadiyaabi ameytay maxamed waa yaryahay ku dhaadi hadda wax makal og, laakiin diin sacdaa nin weyn aalaa ya maxamed doon laa camalay kooda aabiis ma doon, laakiin hadda sayigeygay dhaada xaajigeygay dhaada khaaligeygay dhaada way ammaantay ammaan inta lagu soo koobi karin bababa inshaallah. Ina marka kulley ma khaldano ra'yigaaga adiga kumatii kusoo qor an ra'yi ahaantay ma khaldano ilaan mugta adiga qof weyn iyo qof yar isku mid maahan. Inkastoo cunuga eeda ay dhashay gabiilkeeda oo kasoo gaay cunugan aabihiisa la oo yahay cabdifitaax maadaama ay imaad cunugaaga ninkaaga mid doorday laalahay horta nagaha qaar waxay samayn lahaayeen cunugooda door lahaa doo ninkoodna xun ahaa lahaa oo yahay haa sax maanta dii shaadii ninkeeda doo ahaa lahayn mid fiican oo eeda ku qanacsan qalbi ahaante niid ahaanteeda oo soo dhaweeyey farxaddeeda ka teliyay nolosheeda farxaddeeda kulli way jirjimu usii farxad hadduu maanta ahaa lahayn ma dooran lahayd eedab waa may cunugeeda maa ninka doorana ay iilad balse laakiinse wanaagu u samey asxaanka awaalka u samey nolosha farxadda leh maanta iskuul nool yihiin darteed ayay ku dooratay sayigeeda ay ku inkirtay wiilkeeda. Waxaa waa barnaamij dhabdhab ma ahan balse laakiin waa xoogaa waxaa waaye barnaamij iskaftan ah masalan haddii oo xaqiiq ahaaleed ay dhabdhab u ahaaleed oo run ay saacmal ahaaleed laazim shaadi waxaan filaa ninkeed inay door lahayd ilan hal cunug le waa ilaahay sii ka badan ilaahay oo sii karaa ka yarna ilaahay oo sii karaa, laakiin xisaabta mar walba waxaa inoo ka badan ilaahay oo sii kara, laakiin nolosha mar walba la helaa qofaa isfahanteen oo nolosha ah wadaagteen oona yahay guurkaagakan ugu horey ilaahay ha u barakay aan dhihi karnaa ilaahay ha u waasacyo nolosheeda farxaddeeda familkeeda kulli waa qof ku faraxsan familkeeda qof diidaayan madal cunugiisa balse laakiin waa barnaamij bis waxayna tusinaysaa jaceylka loo qabo ninka ninkeeda jaceylka u qabta ayay tusinaysaa ayna dareensiinaysaa. Anigana waxaan dhihi karnaa marka waa ku guuleystay boqoradda codka shaadi sharaf aad iyo aad u amaansan tahay familkaaga adi ilmahaagan allah idin ammaansado ilmo kale ka badan ah idin siiyo ninkaagan allah ku xafida allah ku ilaaliya dhihi karnaa marka wax kale dhihi kara ma lahan kulley wixii ra'yigeeda ka heshay barnaamijkeedan woon u socday ra'yigeedan wuxuu nahaa ra'yi qiimo leh macquula inkastoo ay la tartartay cabaar la fikirtay oo micnaha saha maxaa waaye kiida ay dhahda asad hoosta iyo gilis ay dhahda ugu dambeya barnaamijkii way goosatay wayna qaadatay ra'yigeedan ma khaldimin wuxuu noqday ra'yi fiican naagahan dumarka soomaaliyeed mar walba waxaan leeyahay ku dayda shaadi sharaf waa boqorad nimankan hal qiime qiime iyo darajo leeyahay wax walba ninkaagan adag dhihi karta adaan samays karta marka video meesha soo gogoyna insha allah saarag dambe waxiisale video video xiga ayaanu ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saarag dambe waxiisale.